ana halkii goonis markaan arkay ee wal dareemi kara qof kastana waa qiyaas kara dhaawac gaaray ee maskaxaan ku fiiri horta ma hayo waxa ugu weyn oo markaas niyadeedu ku fikiray waxa ay sidan dabka uga dami lahayd waana ka dami alxamdulillah ayadoo caafimaad qabto lugaynayso ay meesha iga soo raacday ilaa iridaana keenay ayna igu tiri xataa caruurtiisa iga gubanay ii soo bixi soomaad ogeyn dab inu dhibaato badan geysan karo ay dhimashoa ka dhalan karto dab haddaad meel ku dhejisid oo guri dhan aad gubtid dad ay ku jiraan natiijo inay ka dhalan karto inuu qof dhinto soomaadan ogeyn mudane horta dabkaas inaan sabab u noqdo may sabab u noqotid iyo meel noo dhig su-aashaan ku weydiiye waxay tahay qaabka marka aad u gubtay bal sharaxaad kooban ka bixi qaabka u gubay ani waa imaaday joodariga iyo sariirta shidaal ku bilbilay maxay ahayd armaajadoo ku bilbilay dabaa qabadsiiyey waa ka soo tegey xaaskayga oo qolka jiifka ku jirta u imaaday waxaan yidhi qolkii waa soo gubay qolkaas oo nasiinada kanna waa gubayaa ka bax intaas markaa yidhi dabcan way xanaaqsanayd anigana waa xanaaqsanay ma aana kaalroonayn way iga soo tagtay anigana qolkii aan kusii haray documentskiga dhikaaradiidan qaadanay sikimo gudahoodna qeyladeedaa maqlay oona kusoo ordamadana gudoomiyey intii tabarteydaana waa dadaalay ma aana jeclayn inuu dhib gaaro intii tabarteydaa waa dadaalay dabna waa kadamiyey bannaankana waa usoo bixiyey wareysigii maxkamadda gobolka ay kula yeelatay bogiisa labaatanaad aan filaya inuu yahay waxaad sheegtay mararka qaar xaaskaagu inay ku nasan jirto qolka xaaskayga keliya ma aha xaaskayga anay xaaskayga daannahay dabcan qolka fadhiga wada fadhiisanayna ama qolka jiifka laakiin martida u imaatoon baa ku nasan jirtay qolkaas aad gubtay inaad mararka qaar ku nasan jirtaa xilligaas sheegtay ma kuma nasan jirin madan gudoomiye kumaada nasan jirin qolka gubaysay lulalkay joogtay ma sheegi kartaa markaa qolka gubaayay dabcan guriga markaa soo galay qolkii kuwaad ku leexday qolkaasoo ahay waa gubay markaan ka tegay oo qolka jiifka aan galay ayadu ku jirta ugu tegay dabcan qolkaasi ku jirtay qolka jiifka ugu tagtay okay ma jiiftay maa soo jeeday sidee xalkeedu ah markaas u tegaysa maya way taagnayd markaas way taagnayd qof xanaaq ka muuqdo way ahayd way taagnayd maxaad u sheegtay marka waxaan yidhi qolkaas waa soo gubay kanan ka wareegaan yidhi waa gubaya alaabtaada kala bax kadib maxay samaysay kadib waa iga tagtay intii armaajadaan furay dhikaaro la baxeen sidahay sikimo gudahooda qayladeeda ku maqlaba marka qolkaas aad gubtay keliya waxaa yaala joodari armaajo sariir soo ma haa okay intay gasho ilaa inta jirkeeda dabka uu ka qabsanayo ay ku jirto caqli ahaan suurtagal ma kula tahay mudan gudoomiye qofkaa markuu xanaaqsan yahay horta xaqiiqada markii laga hadlo sida la wada ogyahay qof xanaaqsan horta isma kontrooli karo allahu aclam anuu ilaahay ka baqaayo cidna ibni aadan aan ka baqayn maanta gabadhaas xaaskayga markay iga soo tagtay qolkaas si ay ku gashay qaab ay ku gashay horta ma sheegi karo dabcan dumar didoonaan waxay meel gasho karaan ma si kala jirta ma ogi horta siday ku gashay laakiin dabcan waxaan keliya maadaama aan dhaartay waxaa keliya aan sheegi karaa waxay tahay markii aan soo baxay inaan arkay ayadu gubanayso oo maxay ahayd meesha rafanayso anigiina aan ka dami markii galaysa qolka ma arkaysa adigu ya markii galaysa ma arkaysa qolka ma arkayn haddaa arki lahaa waa ka celilahay soo halkay joogto markaas adiga markay ani qolka jiifka iga soo tagtay waxaad noo sheegtay in ujeedkaadu ahaa alaabta inaad gubato soo maaha haa mudane maadaama ay ku tiri nin kale aan guursanayaa iyo holahaas sida adiga aa sheegtay haa
عقلك يلوجيك وحكي سنة يا حتى هذي دعوة إن هذا حجوبي ماشي أكبر لابس إن النقطة قل كيف سد قل كلا غير أو استور عمله هنا كبر لابس مظني أرتب كتب كم تعلق إنه حلك على هرمري ماشان قف كده حنقصي هاي حنقن وكجرو طبعا مش هو الرئيس أو كبر لابس قف حنقصنا ده وما كلا دورة كرسمة مركز شدال كسوق قدرتي أنت هذا قولك زغبين إذا مو غيسي إن عشان درس هو قدرتي وأدربته إناد. ها غبي إتربي أنت قاعد له إذا لابتن هايل أنت إنا غبتو وغبنا عيري وحتى إذا صدوا بحد إلا جنجال يكتي سيري ما تين وابحاي عبارة مقناي مدة مقناي وصول لابتي. مركز صول لابتي واتسو يبستي شدالك. ها إذا مكور جلسينا شدالك سو يبستي. طبعا هذا مركز هو التجايب وقبنا عن كتجي مركز هو إسكاف مركز دمبا أو أنصال أبتسامة طبعا كم هو رجلين وعماضي كل كيا هرك جوبي كل كي جيف كيو دكتور جستان كتجي كاس وسوق جوبي أمبايري كنا كبحو جوبا and أنت إن جذجلين كل كجوبنا إنا آدين بنكاس مركز شيكتي إنا غولك جبتي غولك جيب تسلو جوكتين وحدات جانك هذا الجاري كرا أو يدري حمر مجرى ما سبحان الله والله ما ظن كتومي إلى أيضا مغلايو هرتا حاسك يسكت ده ولقي قفت مراك عنو مقادن قبل أيلا الشيء تنو أيلا الشيء ولقي كعنو مقادن مع هذا الله إنا حاسك يرتك عنو قاضو لكن خليه غولك سوى السوق ومركان عيري si xanaaq lahay iga tagtay ayadu ordeys okay madama guriga arab badan ay isan ku jirin oo sababi kartay in dab badan ka kaco ee maxa keen kara iyadu qof caafimaad qabta ah ee inay qolkas ku gubato oo garan kartay inay ka soo baxdo madama uu gubanay inay aragtay madama qolku yar yahay maxa keen kara islaad hadii aragtidaad ee aqliyan horta markii loo fikiray mudane qof ee caafimaad qaba قول جبناي أرت مجلة أنا جنب مجلة لكن وحنا جوين قدرت إلى سبحانه وتعالى ونجوين تاعي وحوقف ليه سان موضع عن لما ذكره أنا جنب كم فكرين إن جلسوا قال كاس إن كجبني ساعس كي كم فكرين لكن وايد عادي قال ده إذا نوع مجلة وأنا بتبادي محصل هذا مركز إني تكسيد حجرت إلى كجبت إني ما يصير حجرت ما كوفتي ما داوع كلا جاري ما نلاش قف كنت كقصتي إنه إز جبر هبا أي أحد ما حكى أنا يسلا هذا سيسور تقول كتا ما ظن كتومي أرتا أنا حاس كي جبني سمك عارك والدرامي كلا قف كستنا وقيا سكرة داوع جاري مسكح عن كفيري أرتا ما هايو وقف جبتي حيهد وحقوين أو مركز نيد ده كوفي كرا وحيهد سيدان دبكو قلت دميلا هاي وأنا كدمي الحمد لله أيضا عظمات قبته لقينا الصا أي ماشي قصر عضي إلا يريد أنا كياني أنا يقول ترى حتى عرفتي سيقبل إيسو بحي سيدنا عن خسوب بحي أوكي وحنا شكت إن السكوت ده يدي إن بد بعد سو صح ما ها شذلك أن أدعاج قوتي جل كذا مجاري مجاري ما حجر سنة مجاري المدن مجاري أوكي قابك غوري غو سو سارتي ما سو جيداي ما سو خنبارتي بل محكمه دو شرح غوري هورتا و غوبنايه حتى اريديس كو دواد وي غونايساي وا غالاي انيكا برتا دخدي تالاي لابد غعمودا قبتي وا سو جيداي طبعا اور غدومي وا دريمي كارتا دب قف ابن ادم هورتا واد كيسه كره ما جيرو لابد غعمودا كا قبتي دبكي ماركو يغو دغاب وا سيدايا دنا وا قبتا وا سو جيديا إلى أن قفا ماش وقتي كرماها آخر الحمد لله بناك كيني ضفكينا وكيد ودمي أوكي مدام هراء وشكت إن قولك كنا سنجرتي مارك غار سو صورتك المهن أيضا قولك جفتو سرت جيفتا إن دبكا هلك سكود جيسي مدن قدومي هرسا أنا إلى الضوام إلى أنا مانتي إلى ويمغليا شعب صماريد ويمغليا إلى ويمغليا oo hadatan hore aan u dhaartay garsoor ama ku xukuma ama maxay ahayd bulsho kale
anagoo midna aan fiirinayn, laakiin sida saxda wax u jiraan u tilmaamayo, wallaahi gabadha xaskiga aniga hadda u tegay ma gubin mudan gudoomiye. Laakiin dabkii meesha ka shidnaay sabab way u noqotay inay ku gubato, laakiin qasadkayga ma ahayn, weligiina ma ku fikirin inaan gubo xitaa gacan aan u qaado. xalkeeda siduu ahaa markaa ka soo saaray qolka, ma suuxsanayd, ma miir qabtay, wax wada hadal ma idin dhex mareen? Haa, waana dhex maray wax wada hadalaan, waa soo bixiyey. Iridda markaan ka sii bixinayo waxay tiri, sida caaliyow ilmaha guriga ama iiga gubtaan iiga soo bixi. Yaa, waa soo laabtay. Ilmihii dabcan lix caruuraa waaye, hal mar lama wada qaadi karo. Saddex mar camal ku soo laabtay, labalaba u bixiyey. Alxamdulilaah, kadib banaankan geeyey, kadibna guri ku soo laabtay, furaan qaatay. Markaa banaanka u baxayna dad wada qaylinayo, midba wuxuu doon iska sheegaya mudan gudoomiye, aniga ii wada dhaaranaya, dabcan eheladeedii ahayd. Meeshiina waqtiga iskula sii hadal ma sii jiri. Markaad guriga ka soo qolka ka soo saartay, halkee goobta aad geysay, sifa ma ka bixin kartaa halkee? Haa, waa ka bixi karaan. Guriga ka soo saaray, ganjeelka iridda guriga laga soo galan geeyey, ganjeelka itaajiyey, meesha darjiina ku yaallo wax yar. Ganjeelka dhanka gudaha guriga soo xiga ma joogtay mase banaanka ka geysay? Ganjeelka mudan gudoomiye shabaqa horta ka sii horeeyo, laakiin ganjeelka markaan ka soo bixiyey darjiin yar oo dheera jiro, kolley darjiinkii dabada caadi ugu fadhiisatay. Markaasay tiri ilmaha ii soo bixi, kadib waa guriga ku laabtay, ilmihii sidii ku soo bixiyey. Banaanka u soo saartay meesha darjiinka aad keentay? Haa, marka kadibna kolley dabcan markaas banaanka way joogtaa, laakiin shabaqa unbaa kasii horeeyay bis. Kadibna hadda shabaqa waa iska sii furay, ayagana way soo baxeen. Markaas kadib maxay ahayd, ay dhibka imaada anigana gaarigi doonta. Marka meesha soo fadhiisisa kadib, intaan taas aanan gaarin, dabka inaad damiso maxaa u isticmaashay? Dabkii jirkeeda haystay inaad ka damiso maxaa u isticmaashay? Qalab noocaa aad adeegsatay? Wax qalaba horta mudan ma haysan. Wax dabka lagu damiyo kale maan haysan, sida firefighter-ku kale dabka lagu damiyo gurigeena ma soo oolin. Laakiin dabcan dharkaydii gubanayay, gacmaha dabcan waa ka gubtay, sababtaasna waa horta sababta ugu gubtay. Dharkii inaa ku dhago, ka jeexo, mustaweyn soo qaato, ku gembiyo, dabkii totaliba markaas toos uga wada damay, markaasa gacanta soo qabtay, banaankana keenay. Bustaha nooco ahaa ma sheegi kartaa? Tilmaama ka bixi kartaa bustaha adeegsatay dab ku damis? Busta adiga albaabka qolkeena maxay ahayd, oo jiifkii fadhiga iridi iyo jiifkii fadhi iyo musqul isku go'an waaye, albaabkooda saarnay. Marka aan la soo orday, waa busto saa'id horta aan u weynin, laakiin iska dhexdhexaad. Markaad caruurta soo bixisay oo banaanka caruurta aad keentay, sida aad sheegtay, ma iyada meesheeda ugu timid mise? Iyada bartayda ugu imid, ilaa caruurta u dambeeya keeno. Kadib dadaa laakiin meesha uu soo istaagay oo meesha wada taagtaagnay, maadaama saddex mar guriga ku laabtay, dabna oo ka shidnay, inta caruurta soo wada bixinay, meeshii la wada dhowey ahaa soo wada baxay. Kadibna waa kasii tagay gaariga soo qaadanay isdhahay. Markaan saan u dhaqaaqay baa maxay ahayd? Marka intaadan bixin, meesha ay taalla iyada markaas halkay ahayd? Ma aysan meel mayso oolin mudane, laakiin kii ku fadhiisay darjiinkii ku fadhiisay, dadna way kortaagnaayeen. Ayadoo jirjiinkii aad keentay ku fadhiisaa ka tagtaa adiga? Haa. Okay, dadkaas dul taagnaa manuu sheegi kartaa magacyadooda? Wallaahi mudane, horta xaafadan 11 ka subaxnimaa ka bixi jiray, 11 kale iyo kadib ama marar qaar hal saaxiibeenimaan ku soo laaba jiray, laba bilna waa deganaay. Dad marka qaba uga aqooda ma jirin. Yani cidna kama aqoonsan kartaa? Cidna kama aqoon, aniga xaaskayga cidna kamaan aqoon. Okay, cid kama aqaani aan dhahday, haddana haddaata waraysiga su-aalihii lagu weydiinayo waxaa dhahday qaraabadeeda meesha joogtay oon ka cabsado oo ka cararay. Marka dadka sii ku ogaatay inay qaraabadeedii yihiin maadaama aad cidna ka aqoonsan? Qaraabadeedii waxay yihiin waddada hadda aad deganeen, saddex waddo aan u dhexeysa guriga hore ku soo guurnay. Xaafadan dhan guriga hadda deganeen wax yar meel noo jirto, ilmaha ayeydood oo aabahooda shaa joogto, guriga hadda waa la wada imaadaa. Su-aasha aan ku weydiiyey waxaa waaye, waxaa sheegtay dadka inaan cidna ka aqoonin, haddana hore waxaa u sheegtay qaraabadeeda joogtay oo aan ka cararay, oon ka cabsaday.
marka waxaan rabaa inay sheegto sidee ku aqoonsatay dadka inay qaraabadeedii yihiin. Mudane marka ku dhahay dadka ma aqaanin dad deegaan ah oo maxay ahayd oo caadi ay isugu jiraan aqaanin ma isa jirin, laakiin haddee ayada inay qaraabadeeda degan yihiin ayada ii sheegayso gabadhaas hebel saas waay, qofkaas gurigaas saasa degan, ayada banaanka lasoo wada fadhiisana dee waa la wada sheekaysana, ilmihii waalidii u yihiin way imaanayaan, laakiin isweji aqoon naga dhexaysa ma aysan jirin. Inay qaraabadeeda yihiin waa dareemaya, laakiin maadaama adiga aadan dabka sida aad sheegtay si kasa aadan u geysanin falkan gabadha ay ku gubatay inay ku gubatana aadan rabin, caqliga caadigaas uma keeni karin inaad qaado istaal geyso oo gargaar caafimaad aad u fadhiso. Taas waxaan ka jeclaa, horta mudana ma lahayn, anaaba jeclaa inaad taas sameeyo, laakiin xaqiiqada markii laga hadlo mudan gudoomiye, tobanaan ragga iyo dumar isku jira mid walbana ku hanjabayo gabadhiina ay kortuuran yihiin waa dareemi kartaa mudane xaaladda meesha iska jirto. Okay, waan garana goobta inaad ka tagto maadaama aadan ujeedkaadu ahayn iyada inaad gubto arrinkaasna adiga ah hubta sidaa sheegtay, maxaa keenay inaad Muqdisho ka baxdo oo aad gobol aado oo goobtaan oo dhan aad ka tagto? Waxaa keenay social media, waxaa isla habeenkii waxaa laga dhaadhiciyey, la sheegay inaan xaaskayga gubay, aan fakaday maxay ahayd qof dilaa aan ahay, qofba sida doona uga hadlayay gabadha ehel. Falku goormuu dhacay? Falka habeenimo dhacay. Habeenimo, taariikhda ma xusataa? Taariikhda dabcan 25 ahayd aan filaa. 25, okay. Adna goormay baxday? Anigana maalmo kadib baa baxay. Maalintii ku xigtay baxday? May, maalintaas maalintii kuxigtay maalinta kusoo xigtay baa. Tusaale, habeen sabti soo galaya sidaa sheegtay? Haa, maalinta axad dabcan baa xmelay. Axad yaa baxday, okay. Ma sidaas oo dhan social media inuu buuqitaas inta laga ka dhaco aad baxsato may keeni kartay hal maalin oo keliya, sabti keliya joogtay? Mudane isla subaxii, xataa laba maalin ma waqti dheerba, isla subaxii waxaa lasoo dhigay maxay ahayd laygu tilmaamay qof dilaa inaa ahay, social media lasoo dhigay ayagoo ogeyn inaa dilay, si wax u dhacaan warba aan ka hayn, laakiin sida fikirkoodu u yahay unbay u soo dhigeen. Social mediahan dhanna laisla wada qaaday, gabadha ehelkeedana ay ka hadleen sida inaa dilo oo kale. Okay, maadaama ay dhibkaasu dhacay, wax caawimaad ah in loo fidiyo gabadhii adigana meeshaa ka tegaysid, wax caawimaad ah deriska iyo dadka aad taqaano eriidkaaga dhowa aad ka dalbatay oo ay tahay in loo fidiyo gabadhii maadaama dhibkaasu gaar ma jirin? Dabcan marka ka tagaaye muhiimadeedu waxay ahayd inaan gaarigii soo qaato aan qaado, tigitaankii aan sii socday baa maxay ahayd kuwa wax iga soo daba tuuro, kuwa soo doona ila hadla oo lagu dilaya iga soo daba orday ay noqdeen. Marka dad aan codsi wax ka dalba karo ma isu joogin mudane meesha. Soo maad ogeyn dabku inuu dhibaato badan geysan karo oo dhimasho ay ka dhalan karto? Haddaad meel ku dhejisid oo guri dhan aad gubtid dad ay ku jiraan, natiijo inay ka dhalan karto inuu qof dhinto, soo maadan ogeyn? Mudane horta dabkaas inaa sabab u noqdo may sabab u noqotid iyo meel noo dhig su-aashaan ku yidhi waxay tahay dab guri dad joogaan inaad ku dhejisid oo aad gubtid oo aad shidaal ku shubtid, natiijada ka dhalan karta dhimasho inay noqon karto, soo maadan ogeyn? Dabcan waa xanaaqsanahay, natiijadana su-aalla doona horta noqonaysaa dab boqolaal guriyo gubataa mudane jirto, cidnana aysa ku guban, marka wuxuu alla doona horta dhacaayo, laakiin ma aysa fiicneen inaan gurigaas gubo. Waana ka shalaynaya horta inaan guriga gubo, asxaan daa xanaaqo si kalena wa xanaaqay ahayd, laakiin waxaa sameynaysad iyo asbaabtaas kulley waa wax qoran, waxaada ismaamuli karta ma ah. My Bank Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka MyBanki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. MyBank Mastercard.